تلي مهد عن باشي ايا وضد دا اللحو قنو وضحاد الكودح ديغا يو ديغان كيسي يو سومالي لان وحانو كوغولي استيغان عسادي جبو تاوي انو كسو دح سارو قداها مقالاد الله سعانو دي حارون تا قبل كسول يدو اي سي كردويسو اس امند لان تا ايا كلا شاكيغا عيدا مدي كسو دردور ايا مقالاد الله سعانو دمو دوين كيو قدن بيسي ايا وحكارات كباريغا سول ايا ايلو سردونو اي ورباهين تحقوغا الهشي وحا اي شيغيان ان اي قراد تامع قراد اسماعيل تاليا مهد عن باشي ايا قنع سادي تبوتا واللاب تاكوضا سعودان وربيحين تي اننا وحاين كفرقين اينا وضا هذا الكميشة وكفر مدونو اي قرشها اي دون ايان ان اي مقالد الله اسعان واتكاقر ديغان نبت قليو مقالد ايرماني حارون تاو اه قبل كسول ايا سيدي اي اي ما دين عيدا مدى اي هقاميان قراد دادو وحا ير حريادا اي قفكو وحا ورابينو دورتو يدو اوان اي كده نولان كارين وقت غان حاضر كا عيدا آن تاقيرين قرشها اي سياسة دا اي وطان قراد دادا باري كسول وحانا او اولا تومي اه او هقانك او هيا قراد شامع قراد علي او كلا دبقا دا مقالد الله سعانو اود اي سيدو او كلي فريسين كيسا ساح دير marka loo eego gobolka Sool iyo degmooyinkiisana Saaxdheer iyo Kalabayd ayaan ogeyn waxa laascaanood ka dhacay dhinac kale hadii laga eegona waaba ay ku camirmeen oo dadkii deganaa magaalada Laascaanood ayaa halkaasii ku guuray tanina waxa ay u muuqataa mid ay ku tamariyeen oo si weyn uga faa'iideen tuulooyinka ka tirsan gobolka Sool dhinac kale deegaanka Laascaanood iyo hareeraheeda degan ayaa waqtiga kan talo isu geeyay iyagoo aanay xorahayn aya ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka yimid meelo kala duwan kuwaasi oo waqtigan haadirka abadigoodu noqdeen hase yeeshee qaarkood ay joogan tani ayaa keentay wax garadkoodu inaanay taladooda xor u noqon maadaama oo loo sheegay in hadaf weyn la gaari doono Laascaanoodna ay noqon doonto caasimada maamul goboleedka Khaatumo hase yeeshee qorshahaas oo ay og yihiin inaanu suurtagal sinaba u ahayn ayaa waxa ay sameeyeen istooyasho hoose iyo wada hadal uu hoggaaminayo taliye mahad aan baashe iyo sidoo oo kale ganacsade jabuutaawi waxana ay isu geeyeen inay wada hadal la galaan xukuumadda Soomaaliland taasi oo waqtigan haadirka ah gacanta ku haysa nabadgelyada gobolkan ganacsade jabuutaawi oo joojiyay lacagii uu siin jiray ciidamada halkani lagu soo ururiyay ayaa waqtigan haadirka ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ilo hoose ayaa sheegay inay halkaasi ku wada hadli doonaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayna meel isla dhigi doonaan xalka iyo xaaladda Laascaanood sidii nabadgelyo looga dhigi lahaa ee uu qayb uga qaadan lahaa waxana muuqda waqtiga kan jaansiya badan oo hadii ay ka faa'iideysato xukuumadda Soomaaliland soo gabagabeynaya xaaladda magaalada Laascaanood ka aloosnayd labadii bilood ee ugu dambeysay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed